diyaaradan ayaa ka timid dalka Djibouti sida la sheegay waxay waday raashin oo ay doonaysay inay ka dejiso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan burburka diyaaradan ayaa waxa ka hadlay masuuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeyti Cusmaan ayaa sheegay in burburka diyaaradan uu sababay in ay waayeen gaadiid dabdamis ah oo ka qayb qaata daminta dabkaasi dhanka kalena taliyaha booliska ee gobolka Hiiraan Colonel Isaaq Cali Abdulle ayaa dhankiisa ka hadlay burburka diyaaradan ku yimid taasi oo shaxnad gargaarsiday la waayo dabdamis dulgu damiyo diyaarada maanta lagu badbaadiyo waa arin naxdin la waayo oo halkaana uu ku yaalo xaruntii UN-ta ee gobolada dhexe ugu weynaa ama koonfurta Soomaaliya la dhigi karo in halkaa ku taalo lana waayo gaari dabdamis ee diyaarada lagu damiyo waa wax aad looga naxno wax aad looga naxay markale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta inta leeg halkaa ku yaalo hal gaari oo dabdamisna la waayo hadii maanta gaari diyaaradaas rakaab ah lahayd ee 100 qof oo saarnaa leed ka warama 100 qof oo saasi u qarqar xilada hadda raashinku u qarqayo war meeshan xaalad binaadnimo ay ka jirtaa waxaan leenahay dawladda Soomaaliya waa meesha ka dhacaya mas'uul bay ka tahay deganaashaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu caab bay ku tahay in la waayo maanta bir yar ee lagu badbaadiyo diyaarada bahal yar ee dabdamis ee lagu badbaadiyo in la waayo waxay ku tusaysaa dayacaadda ka jirta meesha dayacaad baa jirta airportka Ugaas Khalif airport waxaa ku dhacday diyaarad weyn oo diyaaradaha xamuulka qaada ah si warbixintan uu ku sii diyaaradaas waxay ka timid dalka Djibouti waxayna sidii deeq gargaar ah oo loogu talagalay dadkii ku dhibaatooyay fatahada webiga Shabeelle diyaaradda ugu horeysay ahayd diyaarad kale oo ayna sidoo kale ay hawada ku jirtay diyaarad kale oo rakaab ah oo rakaab ka soo qaaday Muqdisho ayaa hawada ku jiray diyaaradda ugu horeysay markii sidii warbixintan uu ku sii cagaha ay ku dhufatay ayay cagahii qarxeen lugti ugu horeysay baa qarxday arintaas waxay sababtay diyaaradii in ay wadada ka weecato kadibna ay ku dhacdo buur halka yaalla ay garab ku dhufato kadibna uu dab ka dhasho anaga gurmad ayaan u fidinay saddex qofood oo sarreed oo dadkii shaqaalaha ka ahaa diyaarada ah ciidanka booliiska halkan joogay gurmad ayay markii u fidiyeen ciidanka amnisom waxay isku dayeen inay ka soo badbaadiyaan dadka meesha ku jira wayna ka soo badbaadiyeen alxamdulillah rabbil caalamiin dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray sida loo sheegay waxaan isku daynay inaan diyaarada inteeda kala badbaadino nasiib darro dabdamis la'aan ka jirta airportkan ayaa waxay sababtay in aan u taagweyno dabkii ka dhashay diyaaradda shirka gashay arrintaas waxay sababtay inay diyaaradda dhammaanteed burburto baabacdu wixii ku jiray iyo ayadaba halka ku baabaan sida arkaysaanba marka waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah airportkan oo airport weyn oo gobol weyn ku yaala ah ciidamada amisom iyo UN kaba ay gacanta ku hayaan oo ay ku adeegtaan in dabdamis la'aan ay dhibaatoas ugu dhacdo waxaan codsanayaa hadda kadib in ay arrintaas sidii loo daboolan lahaa ee hay'adaha ku shaqada leh ee arrintaasi ay naga daboolaan in dabdamis laga helo airport laga helo u taagan shirka noocan oo kale markuu yimaado sidii lagu badbaadin lahaa diyaaradaha iyo dadka saaranba waxaan leeyahay intaas waa intii aan maanta la kulanay burburka diyaaradda ayaa yimid kadib markii sida la sheegay mid ka mid ah taayirada ay ku socotay uu dabka kacay isla markaana diyaaradda uu ku sii faafay asay yeeshay dadkii saarnaa ayaa laga badbaadiyay Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha Televishinka City Muqdisho